Ya Rab, wadigi yirima, sudigi yirima inni haramtu dhulma ala nafsi, wajaaltuhu baynakum muharraman fala tadalamu. Ana dhulmiga iska harime ba ilahayri, ilaha khaliqa irzaqa, ayakura addoomaha iga ma dhulminayo, dhulmiga dhexdiinana haram ba ka yeele, ha isku xadgudbina ba ilahayri. Ya Rabbi, anigu haddaan maqna, adu miyaanad joogin markii la dhulminayay, maxaad addoonka iga qabo weyday bay ku tiri. دعاء بدن بيدو عينين ارى يدا سيد كدو عيستي لكن وهذا قلبك كصوب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام أحبابي سودوالا منك منك كينواي يا وحواي شانل كشانل كينواي سودوالا هاي سمرتيانينا ما أنت ماشا وحانوغو هاي قدير وانتو تريو سبشال إيه شيشي دا سامبرت كو هايستا ميشا كشوبان دونو ايدين لو بداقي دونا هيلب شيشي دانا هايستا يانيو بربروني الكروتو انسلاتي روسكو دردر ايه تلاجة دان كسو اذيك تاي تلاجة دان كسو اذيك تبقى لما السحني واذيك انسو بحسي دا سحني قدار ايه سحني انسلاتي ايه ما شاء الله ما شاء الله ما انت قدام حنو هايا كال ارق اهام كو دايك عدا سا اسمي ستدوات كهيلي دونتا قددان meeshaan waxa ku soo ridina hilibkii shiishiidka ahaa hilibkan waa hilib lo oo shiidan ma sha Allah sida uu sameyn doono ila arka kabokta wad keli doontiin waana kan fici doontiin bismillaahi alkariim ma sha Allah wa ujeedina asxaabey maraq digaag ayaan ku soo daray waxaan ku soo diray xawaaji gaari oo isku dardar eh iyo waxaan ku soo daray cusbo yar haddana waxaan diibayaa paprika barbarooniga shiidan paprika waa isku walaan jina dhaxda iska gelina waxaan ku dhahay waxa waa xawaajigii iyo maraq digaagii iyo wixii aan dhaxda ka gelina dhaxda markaa ka geliyo waa isla arki doona insha Allah. Taan ayaan soo kuskuusayaa waa ujeedin sidaas ayaan soo kuskuusayaa maasha Allah tabaarakallah wa keli doontiin asxaabey haddii markii kugu horeeyay channelka soo booqatay tahay subscribe isaar ilaay garee ina share garee waxay fikradaadan commentiga igu la soo wadaag waa kaaga mahadcelinayaa baaquligi waa kabaad soo dhameeyay ujeedin bartan taaba soo saartay taabadan saliid ayaan soo shubay waa daboolay maasha Allah tabaarakallah waxaan rabaa inaan afaar internetaan ii taan kasoo dhaxduur bartaas waxaan ku sii jarjaranaa basasha hal xabo aan haystaa laba mar ayaan kala isticmaalayaa insha Allah taala waa ujeedin waxaan ku dhawaa xabad weyn oo basal cad eh dhag waa ka saliidii waa soo kulaatay basashii ayaan shakab ku soo siiyay maasha Allah tabaarakallah waa walaaqayaa basashaana shiilayaa markay shiilanto basasha waa ognahay tasti iyo macaan ayay siisaa cuntada waana ka helaysaa maasha Allah tabaarakallah ujeedin dhac waxaan ku dhahay basasheeni dhag aan ka siiyey way soo dantay basasheeni markay soo dantay waxaan ku ridaa hilibkii ku kuusanaay on sidii aan soo kuskuusay oo dhadhanaankiisii iyo faariisii internetiisii kulli marsan ayaan ku soo safay waa ujeedin dhac wadada u babaneena seen u kala fuqfuqin waayo ukunna ma marin burna ma ku cajiimin waa hilibkii oo keliya faantiin dhac dawolkiisa u dhiibi maadaama aan suugo ka sameynayo wax bur iyo waxas uma baahni sooma maasha Allah tabaarakallah nyaanyadani haddana jarjaranayaa dag intay afaaraha isi shiil ma nyaanyadana kitfa anina soo jarjarayaa dhac waxaan ku dhahay qadayro isbishaal oo kaal arag ah inta kasoo bixiso qada kaal arag ah inta haysata law ziyade inta haysan rabbi raxmaanka hasiyo waxa laga yaabaa bari inoo idin soo gaaro videogan haddu ilaahi raali ka noqdo yaa maasha Allah ujeedin hilibkeeni kuskuusnaay dhacaan ayuu dhalay waa duulan yahay birtastaa wadan ku karinayaa digsiga ku karin kartaa taawa ku karin kartaa jooska adaa iskale waxa rabta ku karso kartaa dhac oo ujeedin dhacaan oo soo tufay
waxaan rabaa inaan bisleeyo miribisa fiican inaan walwalaaqo iga kala fuqfuqo inuu ii bislaadana waa rabaa maxaan sameynayaa wax yar oo biyaan kusoo darayaa waayo inuu ii bislaada rabaa uu hilibka gudaha oo ilaa waa soo kuusimaho qeyb kor hadduu ka bislaado qeyb kale gudahana inuu iiga bislaada rabaa hadduu ilaahay yiraahdo biyo yar ayaan bakeeri kusoo shubanayaa waa kusoo darayaa dhag haaf bakeeri oo biya dabuurkiisa u dhiibaa mac salaama ugu dambeyn waa soo qalees ma ujeedin taawadii ku dhigtay saxanan soo qaadanayaa shab waa ku shubanayaa ma ujeedin hilibkeenii xaggaan ku shubtay taawadii soo dhaqday saliidan soo shubtay dabka soo saaray basal ayaan haddana ku shubayaa ujeedin jeexi kale oo labaad waaye oo basasha jeexi koowaad hilibka ayaan ku samaystay jeexi labaad waaye tanna insha allah waxaan ku dhahay kaal arag qadeyro kaal arago maasha allahu ya lama arkaan iyo lama maqlaan ayay noqotay qadadaana ku dhahay meeshii marti ilaahay meedin marin macaanka waa yaabaysiin basasha ujeediin waa soo shiili saliida kuma badna waa in yar oo saliida bad nyaanyadii aan soo jarjaray ayaan kusoo shubay dhac waxaan rabaa nyaanyada inay ii soo qalaysanto aan jajabiyo daboolkeeda u dhiibaa wax yar oo milaxan ku darayaa wax oo waxaan ku dhahay oo zaa'id eh maraq digaag iyo wax dhan ku daraa waaye hilibkii ayaa maraq digaagga kusoo daray soo maaha wax dhanaanka iyo kama bedina tana cusbo yar ku daraa intaa hadda cusbada ku darin horta waa jajabinaa waa jajabinaa dhaxdan iska wada gelinaa ku dhahay zaa'ida u jajabinaya yaanyada miruuleeda waa ugna dhadhanaan iyo tasti ayay leedahay yaanyada dhalada waa ku karsan kari laakiin yaanyadan ayaa ka dhanag fiican oo maasha allah eh ujeedin sa fiican kal iyo laaba usoo jijibina way kal iyo laaba usoo jijibina waxaa rabaa inay xalaabo noqoto xalaabo iyada dhan xalaabo camal ee noqoto ujeedin shiishiidiya hadda kusoo daray qaada shiishiida shiishiida waa tan qaleelka ah oo dhanaanka ah shiishiidan shiishiid raqay waaye kaal arag waayan ku dhahay shiishiidan gasacaan ka gadinayaa meel ayaan ku shubanayaa waa la qaybsan doonaa shiishiidaana markaa soo gata ani gasaca kuma dhigti talaajadana kuma gashti weel ayaan ku shubtaa meel ayaan dhigtaa ugu dambeyn nyaanyadan markay soo qalaysanta wax yaroo biyaan ku daray daboolkeeda u dhiibaa inay sii shiilmataa rabaa kal iyo laab u shiilmato hadda waxaan soo qaadanayaa cusbadii haddaan ku daray haddaayna ku daray amali kuma darin hadda ayaan ku daray cusbadii dhac waxaan ku dhahay isku daa mabalahanaan ku dhahay inta waxaa iigu jiraa maraq maxaalaha kabsar caleentii oo toontii aan isku shiidanaa jalalku ku jiraa dib u raaco kabsar caleentii ayaan hadda ku huurinayaa ayadaa dhalaalaysa kala furmayso ugu dambeen waa ujeedin kabsar caleenteenasa usoo dhalaashay u kala furfurmayso yah maasha allah tabaaraka allah inta haysata allah u ziyaada inta haysa rabbi raxmaanka ha siiyo hilibkii ayaan kusoo gadiyey oo ii kuuskuusnaay dhac walaaq zaa'id ehna ma rabi inuu iga jajabaan diidayaa waxaan ku sameynayaa keliya waa qaadada ayaan sas u dhadhex marinayaa biyihii ayaa haddana kastoo kale ku shubay waxaa rabaa inuu nyaanyadii dhadhanaankeedii iyo hilibkii isdhexgalo maasha allah tabaaraka allah iyo maraq digaagii keenteen kabsar caleentii iyo toontii ugu dambeen weelkan shiishiidka ku shubanaya inta soo dhigta inta iisii karayso suugadeenii saliid ayaan kusoo shubay waa ujeediin saliid ayaan kusoo shubay waxaan rabaa inaan shiishiidan ku shubo aan talaajada ku gashto shiishiida markaa soo gato talaajada gasaciida kuma geliyo waxawaay caagaasaa u qaba caagaasaa kusoo shubtaa ayi caaga markaas ii faaday oo jikada ii yaalo aan ku shubtaa markaa ku shubto waxaan ku dhigtaa talaajada ku gashtaa inuu ii xafido kaal arag iiga dhigo oona muxuu ahaay gasacele mirka uraay haddii kale saliidana haddana ku kor shubayaa sideena saliida waa ogtiin shiishiida aad ayuu u xaafidaa oo shiishiida kaama halaabaysa daboolkiisa dhakab ku sii waa ujeediin rab talaajadan dalaq ku siisana suugadeyni ugu dambeyn waa soo qalaysanta ujeediin kaal aragee noqotay maasha allah tabaaraka allah
برباروني كيدا ودي ديبا هادرتا داعي دلالع واسكو دماتيان كودا ميشاس اي نوغا دماتيان كودا سوغي دي اي او باستا بيهان نصو ساري ديكسي بيهان نصو ساري بيهان قياستا بيهان نسكيل باستا هل نسكيل باستا او باست بريلا نو كرينايا او لمبر كسدحاد اه نومر التري وقتنبين بيه واسو كرين باستا دي واتنا وقصو شوي دع ما شاء الله باستا دا وجودين بريلا و بريلا بربرتوي ماهان بريلا واي بيه ما شاء الله تبارك الله باسة ديان كسو شوبي باسة ديان ولاقايا لحظة ديان سكسو قلينا ديان داي كار أرك ياه ودن بي باسة ديان اي بسلاتي اني كلام فيرينا يا وقياسا يا قياس تيشا يان كلاسعونا يا ان صلاة ديان ايا انت كسو شوبنا يا ان صلاة دي aydin la wadaagay waaye daa an salaatadii soo jarjartay meesha san ku soo shubanaya liintii waxaan ku dhahay adduunkeedii dhadhanaankeedii bartaas waxaan soo saartay ukun oo biyo ku soo fursaday ukuntii aydin tusa adeega markii koobaad ukuntii waaye daa waxaan ku dhaysaan in salaatadeena diyaar noogu tahay bab casiirka casiirkan wuxuu ka kooban yahay cananaas iyo coconut waaye maadaama maanta casiir la shiishiiday oo laheen casiirkan qadada ku cuni doonayaan bartas idin soo saaray dhac bakeerigeen ku cabi lahaa mooskii dhac an salaatadii dhac saxankii baastada ugu guri lahaa ugu dambeyn baastadeena noo soo miira gam waa soo miira waa batanasaanay diyaar ku tahay yaa uunkeeda ku cuyan ku dhahay kudambeen saxankaana kusoo shubayaa baastadeeni oo kaale aragti eh lama maqlaan iyo lama arkaan kuleel gacantu iga gubanuse ku dhawa iga gubanuse yaa inta haysata allah uziyaad inta haysa rab raxmaan ka siiyo waxaan ku dhahay kaal aragay noqoti baastadeeni ugu dambeen baastadeeni sidaan quruxda badan ay kusoo baxday suugadeeni qalaysneeda noogu soo shubaya dhac inta haysata allah u ziyaad inta haysana rabbi raxmaan ka sii videogeen aad ayuu u dheeraaday 12 daqiiqo iyo abaf uu sii marooya iyo 10 minute waxaa la yaabaa 13 daqiiqo inuu noqdo asxaabay channelka subscribe-ta noo saara like-ta noo saara noo sii share garee facebook-gana noo dhiga meel walba noo saara videoyaal idin cajabayn doona ayaa idin soo wadnaa khayr iyo caafimaad idin dhaafna qada wanaagsan maalin wanaagsan caafimaad allahna wada sii